dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafada Hayaya abee ka tirsan magaalada Borama ayaa waxay sanad ka hor si iskooda isku abaabuleen dhismo waddo ku meel gaar ah oo ay ku dhisanayeen habka ciratuulka. Dabayaaqadii bishii November ee sanadii aynu ka soo gudubnay waxaa socdaal ku tagay waddada xaafada Hayaya abee maayirka magaalada Borama Saleeban Xasan Xaddu ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Borama. Waxaana uu maayir Saleeban Xasan Xaddu warbaahinta iyo dadweynaha iska wax u qabso ku dhisanayay waddadaba u sheegay in xaafada Hayaya aba ay dhowaan heli doonto wadda casri oo laamiya. Maanta waxaanu ansixinay kalfadhigii golaha deegaanka ayaa furnay, waana ku ansixinay Hayaya waddada Hayaya aba in laami laga dhigo. Waddadan iyo saddex waddo oo kale Hayaaba u soo talaabaya waan furaynaa mideedii ka hooseysa adduunka hadda. Go'aanka maayirka waxa maalintaas si diiran u soo dhaweeyay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafada Hayaaba oo arkay ballanqaad xilligiisa fulaya inuu hor yimaado oo talaabadii waddada ku talaabsado. Ilaahayna ku astroonu leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin. Sidaa aad noogu timideen adiga iyo xulufadaadu talaabadaas Ilaahay ha nii barakeeyo, Ilaahayna ha nigu asto. Sanad kadib hadaba xaafada Hayaya aba ma heshay waddadii laamid ahayd oo ballan qaaday maayirka magaalada Borama Saleeban Xasan Xaddi. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafada Hayaya aba ayaa sidan kaga jawaabay su'aashaasi. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafada Hayaya abe oo maanta isku soo bax kooban way ku muujinayaan wali sida ay ugu dhiban yihiin wada la'aanta haysata xaafada Hayaya abe. Waxaana ay qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadleen isla xaafada, waxaana ay ku xog warameen oo ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen duqa degmada Borama Saleeban Xasan Xaddi. Xaafada Hayaya abe oo ka mid ah magaalada Borama, waxaan ka cabanaynaa maayirka magaalada Borama oo nagala wareegay waddadii aan anagu ciratuulka ku sameynay, noogu yimiday nagala wareegay isagoo laftiisuba kala wareegay maayir maydhane lacagtii waddada kala wareegay sanad ka hor ayaanu sabaabulay. Waxaanu sameynay waddadii ciratuul baan ku sameynay xoogayagii iyo xoolaha iyagiiba halkaasaan gelinay. Masaakiinta halkaa degan ayaan lacag ka ururinay, ayna qaadi karayn. Nimba wuxuu helayay baa laga qaaday, waddadii baa la buuxiyey. Uu noo yimiday maayir maydhane ee maayir Saleeban, wuxuu yidhi waddadii maanta inigala wareegaya, sida ugu dhaqsaha badanna waan inigu samaynayaa. Sidaasaan isku ognahay. Iminkana wuxuu u leexiyey meel isaga dani ugu jirto oo waraabo mooyaan cid kale oo maraysa ayna jirin, ayuu u leexiyey. Sidaasoo maamulkii xitaa madaxweyne ku-xigeenkii magaalada yimiday uu si qaldan intuu wax ugu dhigay waddadii Hayaaba ma ahay waddo. Allahu Akbar. Kala geeyay. Sidaa baanu ka cabanaynaa. Markaa waxaan leenahay annaga waddada yadiha la noo soo celiyo. Waddadii prosesska ku soo baxday horeyna gudoomiyaha iyo hore ee maydhan uu salfagareeyey kuna wareejiyey gudoomiyaha degmada Saleeban Xasan Xaddi oo la yidhi meel kale loo wadaa ama dana gaara meelo kale loogu fulinaa inaynu dadka fahamsiino una sheegno dadka beesha. Taasoo aanu arinay khalad weyn madaxweyne ku-xigeenkii oo dhagax dhigi lahaana uu qalday meel kale loo weeciyey. Marka ku-xiga waxaan ka cabanaynaa waddada dadka masaakiinta halkaa degani sida ay carada ku dhigteen Ilaaha Khaaliq unbaa yaqaana. Ku anan karsanayn baan halka doolar labada doolar ninba wixii taalkiisaan ka qaadaynay aniga oo ka mid ah guddidii. Markaan carradii dhiganay ee dhibka siba marnay dabadeed maayir maydhanay yaa ahayd waddada wixii noo ballan qaaday ee naloogu diray ee noo qaaday ee fuliyey. Markuu maayir maydhanay wareegay in Xasan Xaddi yimiday, Saleeban Xasan Xaddi markuu yimiday ayuu kala wareegay, halkaa buu ku wareejay, guddi ahaan uu noo yeedhay, markhaatu nooga dhigay, wakaa wixii niwaan wareejay kala xidhiidha Saleeban Xasan Xaddi buu. Ful baan halkaa ugu gelinay, halkaa baan isku waafaqnay, halkaa baan bannaanba halkaa aanan u soo dhaweynay, aan ugu gelinay fulkii aan ku soo dhaweynay.
maanta laga bilaabay aniga adigu ogaanaysiin wixii aad hadlan kareysana waad dhigateen way idin ka dhamaatay buu muddadii muddo dheer baa ka soo wareegtay kama aanan gaabin ee seeta dheereysiya wax la diidayo ayuu barida nagu hayay barida nagu hayay dariiqa oo weecsaday afar jeeble marka walaal waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland wadadayadii la weecsaday inaan kaafa jeeble inuu noo soo celiyo cirtuul baan ku shubanay maal baa galay dad baahan baa wax laga qaaday dad ogoma laga qaaday lacagta oo lagu dhaafi jirin kadib carra lagu shubay waa la hagaajistay iyadoo in yar soo dhawda haddana uu la weeday miba ka ogolin inuu saa uu noo galo waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.